warwaadigan kashkashdayne kelmaddaad mar tiraahdo midi kaabir ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii kala maane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahaygu kabix aga eegmanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha joogaa dareen isku keenay korooda anan kolkooda hooyay kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn haddu kaagu shariye ma kayga niqtala dadku waa kala maan kulmiyana midaysay hoow maxaad tiriya my erti midii midaysay maahino adaro ahmed adaro haa iyaro ku iraado haye id kasto is ogaata haa awoodeedii xoogu haa aad inuu sareeyo haa afar qaadle bilowdo haa ayraysay looda haa tii alle aragta allah ween ninki aamina abudle umad weliba aye heeda inay garato iyada ale waan ognahay war soomaalan aye heeda ida ka tashanay saacad ay kala tashanay sanamala war kale goor mu qowdan ku nafsade ninka duulay aa kisma ya duulay ah waa inaad xamal martahay ah maskaxda laga abaaroobi warorta waa hadashaane dad isdiiday dana kala wadaa leed maamada ku dhalinniyo waxay ahayd ibni aadan iswaaye arrina kala geysi war hooy maamada saas maaha ku dhalin shabakadii la xira laasin waa la fura war maamadii ku dhalinna lamadii isjeelisad jooska dara leeri war yaa tan oo kala arkay warwarkayga dhexgelinina damacyo markii doonistii diiftu soo badato daacaduna yaraata ummadii dan isu laysa waana shay duruur iyo inay taas ku dirirta qayraba afgaada kasoo dhadhamaayo kowde dariiqideedii ayaa la furay ma ii tiri shanfaroodana shabdhaha waa soo shabiha shariiqeere shinileed ku dirtaa iyo dableed ku sidaa shaqadaa shuurkaana waa shibnoode shaydaambulo shibnoode shaydaambulo shuruga kurra shar gudban shaydaan xijaaban eeda maamadu sidaas maaha nimbashaara qaatay hubiye shaabad gooniye shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan waraa kala maan gabyaagii inda geelo soomaalida u gaabnaa indunuusiyana u dheeraa ayaa geeraar tiriyay war inda geelo wagnaansada been ka sheegin inda geelo maxaa marna dheereeyay marna gaabiyay hallo yaa isgaraabsado kullay kala magurtaan war in ligeel maxaa siyaasada faraha u gali war siyaasad ma gelin sheekada naga dhageysta eediga gashigii dhaca gashan qaad wuxuu dhibo hadaan odayo gooyoon ka garaaba soo bixin misna aan gudoon iyo aan garsoorayaal helin ama aan guurti loo dirin gartaas waayaha naqa war in ligeel waxa uu jawaabay maxamuud jacalan in leeyra oo ganacsada igabay wuxuu yahay aanan garaneyn laakiin kullay in ligeel yaqaan garti aan marinkeed inta goori goor tahay tala sami gobeed iyo hagarlii aan loo gelin armay gocasho reebta oo gadaal xuma abuurta war asagana nin galeer la yiraahdo ayaa ka dabageeyay war wax ma ogidiine galeerki gaashamo ayuu dad kale ku diilay war ciidanka Ethiopia ee military ayaa galeerki loo soo kiciyay la yiri war anigu nin galeer la yiraahdo sheegay naga suga warka war cali qadiif galeer miya Soomaali heshiiska uga baxday war waaba dad maran war dadkan kale socda maxay yihiin bando deri samadki sagar galeer la yira waxa samay jirtay warshadeeni Soomaaliya wargeed ha kula gooyiga koobi wuxuu yiri qafku wuu dhaca ruuxi garawshiyo ka baxsha galiin ba abid soo gunaanada ninka godob intuu galay geedkana ka giige aan qina qafkiisana ganda loo la wadi karo gabyaagu bal ii sheeg war gaaleedii ha gorado ya goroonka san goomarooytan geegiisan baxasan geedaki yaali uni reedkin goosni war waxa la yiri qof kasto dibka geysta misna aan ka garaabin gidaarku ku taga gabayga yeeraayo guhaan baxayo iyo gulbaankan awgeedi shaambooba lagu guuri haye a
fariga wana lagu guriya ya lagu guriya ya war war ma isana meela iska qaylinay isana dawladdi mushaaradki facebook ay bixisay waana la yaabitan dhacday wararta aniga mushaar la bixiyay waxaan ku ogaaday wariyaha la dhahada han jiray ayaa hadna u batay waxaan arkay dul yar oo dhahaya dawladda taageera dadka ka soo horjeedana warkooda hala daayo miyaan oran loli dul yar dul mi ka ma dhamaado dudurina ciidi ka ma dhamaado nimay aanu dunida fool buuga waligay ma gelin adinku idin furanaya saaxiibyaal waxay tuura barada gabay taageera soo tuuranka qorni fafaniga ugu soo gaaray harifa uquudkan laba nac isku xiji dheeno si loo fahmo warnimay war ma haysiine madaxweynaha Soomaaliya oo labadii maalmood ee la soo dhaafay qeyladu ka dabayeeraysay waxa lagu doonsiyay bilada sanadlaha ee hoggaaminta suubane loo yaqaano konkaraadiya war qudbada meela ka agriyaysan lahaytan asharkunkiin dhiibni ha ka baho basah ee iyo galad ee iblay haytay war madaxweynuhu warkaaga waxba kama fahminay dhageyso biladaas waxa kale lagu doonsiyay abi axmed yaa siyaasi farweeke waxaana loo aqoonsaday saddexda hoggaamiye adduunka ugu fiican sanadkan lamada kale xabadiga ma galine madaxweynaha iyo farmaajo bilad naga gudoon lamadii madaxweynaha ka horaysay waa la yaabtay shalay dhigeen marka qeylidoodi ma bilada ay keentay markay xilka hayeen usbuuca qeyli jiray mugooda ha qeylshaan ama ki qeyl lahayn maxaynimadayn warnimada waxaa la yiri nimba hadda koor ceel ku dhacay markaasu geed allan oo dhinaciisa ku yaalla qabsaday markaasu wuxuu yiri allankow magan marka shalay markay madaxweynayaashii hore hadleen afayeenadii dowladda iyo dadkii hadli jiray cuqof yiraa waa la waayey marka dowladda dhani xildhibaan daahir amiin jeesow magan gashay jeesow magan aa ka dhacday isaguna markaasu inta ballaarsaday oo idaacad kasta wacay oo yiri xildhibaan shirayaan nahay waxaan taageeraynaa go'aankii dowladdu ku xayirtay jubbaland warlanka habaabsaday qaylada la habaabsaday daahir amiin jeesow shiray ismahayna guddoomiyaha xisbiga badbaadada shacabka aadan soronsoor xuseena ma aray shariifka raali gelinka biyoy oo barajaasnahadka dari oo barajaasnahadka biyoy ari gefkusan gefi koonfur galbeed baayi baqol shireedii ah koobikii waan runtiisadda maandhow salaad cali jeelaad ilowday wuxuu yidhi madaxweynayaashu sharciga ha raacaano warnimayo afhayeenkii hore maamul goboleedyada cabdullaahi sheekh xasan oo si dadban dowladda u taageeraya oo aan u malaynay in guddoomiyaha gobolka cumar fariis uu ka dhaxadlayo wuxuu yidhi xasan sheekh waagu wuu xirayay dastuurka qodobka 20aad wuu jiray hadduu shalay soo akhriyey anigu beriga wuu xiray ayaan akhriyay waana ka cafiyey maandhow cabdullaahi sheekh xasan ma duulala ka kor hadlay cabdullaahi sheekh xasan may baa hilmaamay he asharkii xasan sheeksi may baan ahaay li joojiya banaan li jiifiya banaan war cabdullaahi xasan wuxuu yiri jawaariya waagaasi waxaan weydiiyey dastuurkan dastuur aan ahayn miya jira wuxuu naigu jawaabo yiri waxyaabo kale oodan ogeyn baa jira waana waxa uu hadda jawaari ku baxuu yiri cabdullaahi sheekh xasan warnimayow saddexdii madaxweyne ee jubbaland laba ka mid ah si jaleed isla qabatay waxayna dhaheen sheekh shariif inuu kismaayo yimaado qalad ayay ku ahayd marka in laga celiyo kismaayo way ku habooneed bay yidhaahdeen sababtoo ah waxay dhaheen annagoo saddex madaxweyne ayuu wuxuu doonayay inuu mid u markhaati furo war weligay ma arkin laba madaxweyne oo shir jiraad isla qabanayo hal magaalo si joogo war aanu xidig iyo seeraar madaxweynenimadoodu inay bugtahay waxaan ku ogaaday shirka jaraa'idu isla qabteen iyagoo laba madaxweyne sheeganaya war aniga xidigaaba iga yaabshay wuxuu yidhi sheekh shariif waxaan u sheegayaa kismaayo wax doorasho ah kama dhicin muga waa yaabe asiga soo madaxweyne ku noqda haddaan doorasho ka dhicin bari afaaraha hidda garanka ba war war ma haysiine madaxweyne farmaajo wuxuu mareykanka uga qayb galay kulan looga hadlay arrimaha diinta oo taram uu shir guddoomiyey acuudu billaahi min ashaytaani rajiim ma taram baa diin hoggaamiyey oo ambara diimili ka arrimaha diimo badan yihiin dadko dhagaha aabudaha ka jiraana anu waxaan la yaabanahay diimaha taram shir guddoomiyey diinta fircoona kowka ah eeba ogow taram waxaa loo yaabaa muguu diintaa iyo faragasto 29 sano kadib waa markii uu horeysay ee madaxweyne soomaaliyeed la guddoonsiiyo bilad caalamiya taasoo uu ku mutaysto hoggaamintiisa wanaagsan ra-iisul wasaarataada ku xagta bilada maamul goboleedyada qaramada bay ugu sii rabtay wariyaha ra-iisul wasaare khayre hawsha uu ka qabtay galmudug bilad in lagu siiyo waa mudan yahay war biladii koonfur galbeed nima ka daraaso war awowgii la gub kismaayo ra-iisul wasaaraha waa laga taageeray war waxaa la yidhi dhan kastaba heshiis baan dhabaqooyinka yaaliya khilaafaadka dhexdeenna ku dhammaysanaynaa afka looga dhawaaqo dibna loo dhuga
imaanayn inuu halka looga dhaqaaqo dadku waa ka dhargeen damayn ayu dawadii nabad ay ku dhaqnaato imisa dhibsanayso wax u sii dhimay warnimay waxaan idin weydinayaa ma taqaanay wasiirka raali gelinta isxafinta xukuumadda Soomaaliya wiilisheeni aan ahayna afiki araya warne waxaan la yaabanahay maxaa inta wax la qaso wasiirka loogu diraa wasiir islaaw waa nabadonka dawladda bas wadaha dawladda raka wehe war wasiirad qadiijo waa gabadha ma tasha wariya maandaga nabadiinna marka waradada nabad ogol dadka dhinaa kara wariya ma qasara lagu hadlay ma qasar war sharciyi shirkada dan lahaa war war aniga idin loo langan falaane roge wariya abo ida abo waradada kale hadduqa kale warna warna nabad war tilaynaa si wariya sharciyi ilaash